بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استوعت كي يجي مو غيق بين كسر قاري وحمد الله أنا يكون أنت وأنا ونعكسن. داود يا الله حساب قارنا من تنديس وتبين شرني برامج كأني أتكو حساب أنا حساب يح ولا شيء دور جيسي ده. وتدوات كي بافر تيار كده هاتان شاشة التلفزيون كعالم جي ستار تي في. هرون تيس جودة مقالة ده هرجيسة. داود يا البرامج هو حد لسه عرسين إساس لما كان يسكت ودي بريتي أنا بقى خطر أقول هيبة. وبدل أتكو حساب بدل ما أنت برامج كي يدمكو هينا نوح حاكم ده. hotel marka ay dadku soo galayaan dhamaan baa lagu amray inay dharka iska dhigaan iyo waliba magaalada uu ku yaalo arintaas waxa wax ka qoreys markaasina bogiisa dhexe ku daabacay wargeyska foore ee kasoo baxay magaalada Hargeysa dunida toddobaad kasta waxay ku talaabsataa tusaaleyaal taariikhda galataasi oo ku tusaysa saameynta ay caalamka ku leeyihiin hadaba wargeyska foore oo bogiisa dhexe ku daabacay warbixin la yaab leh ayaa waxa uu ku bilaabay markasta oo dunida ay ku talaabsato tusaaleyaal la taaban karo waxa meesha ka baxa qiimaha iyo mabaadiida iyo qiyamka wanaagsan kaasi oo meesha ay ka saaraan marba waxa cusub hadaba daawade bal malayso arrinta keenaysa inuu bilaadanku ama qof ka mid a dadka goobtaasi ku sugani uu isqaawiyo marka uu cunto dalbanayo arrintani cajiibka ah oo wargeyska foore ka soo xigtay shabakada caalamiga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in dalka faransiiska hotel laga hirgeliyey uu macaamiishiisa شروط قديم. إن أي سمايان مركا يعنت طلبنا يا نما عبيتنا ما يجوبتا سيسوق قلنا إن أي دمان ركيس كديجان كواسي أو استعمال يا ميس سكية كراس تجوبتا سيا لا يجو أوقا ون كترسو ولي برجع يا دمر خوا يوسمي يهين جوبتا سي من أشرت واحد كلا تيدا يا ما جوب لو كلا صاروا بل سيار إن تني عجيب كا أي واحد حقيقي أي ميت كم دا ملكي لي أشا مقاحد عصي استجوا إن تاسي كهلا يا أي واحد وشجعي وحري أدبنا وفرح سنة حي إن أي إن تاسي نقطة من نهر جشا وحنا نهرو مرينا يستندي لبدي كوني اللي هي تبانكي تاسينا وحنا نقول إسا تصالي على وحكو أولا وبشدو يحكو قادن كرتو إسنا مرهان تاسينا تلما ميسا ترتنك اللوغو جرو هرو مرين تعالم كا هتبا تاوضي وحد أركي جرتي أما أد مغلي جرتي تدبات كستا تكنولوجيا عصب أولا سو ساري بل سيتانينا وامد كتو سيسا قيم كا يو أر قيم كا يو شرعي الدرادا إيا سيدو أوكالي قيمة لان تكا جرتا عالم كا تاسنا ومد تلماميسا لباتوينكا سو كورديا اي برشدو اي كاليغانا يان عادوينكا وحانا تقياس قادن كرتا مركا عيد كستا اي نقطوة اما شعوب تعالمكو اي كسنا دان دين لانتا يو اوكو توسيسا قاوانانتو يو هيركا اي كارسيسنتا هاي ويو برشدة صوماليات يدادك إسلامكو قاوانانتا وحاو يقانين مدفول حماء تاسي او لغولي يابي جري قفقا لغو أركو بل سيتاني وامد عادة كان نقطي قيبا كاميدا دلكا سي فرانسيسكا إسلام رهان تاسي نتل ماميسا مشكلة دكا جرتا مقاحيا قيبا كاميدا فرانسيسكا داوا دي ما فيلان لحيد هديا توغا شو إن لغو أمرا داركا ديغو بل سيها لباتا جرتا وحاي تاي إن شخصيكا goob taasi haysta ama mulkiilayaasha goobtaasi ku sugani ayaygu dharkooda xidhan yihiin balse ay ku amrayaan ama ay dhaqan geliyeen inay dharka iska saaraan ama ay dharka dhigtaan dhammaan dadka halkaasi wax ka cunaya daawade maxaad adigu u taqaanaa deeqsinimada arrintaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska war sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa daawade maxaad u taqaanaa deeqsinimada halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa hal kulligii kala duwan oo ay sameeyeen hoggaamiyeyaashii adduunku kuwaasi oo wax ka sheegay deeqsinimada سيمون دي بافير وحاو يري تيغ سينما دا وحانو اقانا ماركا وقف وحاو رباكو بيحيو وحكستو قال اكتي سكوا اي حدنو ولي امين سيني هاي ان قيمة ادو يرو كاقا بحاي ان فرانك سيدو كلا وحاي لادا هاي ما تشيرو قف ولي فقير كو نغضي وحاو بيحيي يوغي ما هات ما قاندي هقاميه هندي وحاو يري ساقنا وما دويني دي دا يهور ماركا اخلاق دي دا وحالاقو قياساون هادبا sida ay ula macaamilaan xayawaanka ku dhex nool simon de beaufort ayaa mar labaad waxa uu ka sheekeeyey deeqsinimada waxaanu yidhi qofka noloshiisu waxay qiimo leedahay inta uu qiimo ku kordhinayo nolosha dadka kale waa jacayl saaxiibtinimo iyo weliba naxariis deeqsinimadu marshall mclahan ayaa yidhi qasab ma aha nin wax kasta oo aan afka ka yidhi aan waafaqsanahay sida uu yahay whatsappku dhammaadka 2017-ka wuxuu joojin doonaa ku shaqaynta telefoonada gacanta qaarkood arrintaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska geeska afrika ee kasoo baxa jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan caasimadda hargeysa adeega u dirista fariimaha gaagaaban ee whatsappka ayaa lagu wadaa inuu dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee diisembar 2017-ka joojiyo ku shaqaynta qaar ka mid ah telefoonada gacanta ee casriga ah
واتسابك أيام مع ميشا كل تليي إن أي عسبونيسيان برامجك تليفوناتو كشقيان هدي أي دونيان إن أي واتسابك سي شقيان هدي كلان أي فشان إن برامجك سي كيستاغو ورغيسك ديلي أغس برايسيكا صبح دلك إنجريسكا أي أحدي تدبات كي هوري كوارهمي إن لغا بلابو كوبية صدنك ديسمبر لبدا كونية تدبية تبانكا واتسابك جوجين دونو كشقين تليفوناتو غانتا ندامك بلاك بريغة يسيدو كالدامان با تليفوناتو غانتا يكو شقيا برنامج ويندوز ايركا نوعية كميدا تليفوناتو نوكيا دا وحا كلاو تليفوناتو وادي جيني كتوكسن دونا كميدا تليفوناتو كو شقيا برنامج كاندرود اتير سيجيسو يهي 2.3.7 اما كهر لكن يغا وحا وادي جيني كتوكسن دونا سند كالبادا كونية لباتنكا bilowgii sanadkan dhamaaday ee 2017 ayaa malaayiin qof oo ka mid ah dadkii isticmaali jiray adeegani WhatsApp-ka oo mar kaliya ka wada istaagay kadib markii ay shirkadu wax ka bedeliyo horumarin ku sameysay adeegani Mareykanka oo xukun ku riday rag ayaa dow tahay marwada koobaad ee Venezuela arintaas waxay noo qaadaa dhigi doona wargeyska dhawaan ee kasoo baxay magaalada Hargeysa Laban ino yeedow tahay xaaska madaxweynaha Venezuela ayaa lagu xukumay 18 sano xabsi ah kaasi oo Mareykanka ku qaadan doonaan kadib markii lagu helay inay si sharci darro ah maandooriyo uga ganacsanayeen Franco Francisco Flores de Freitas oo dadisu tahay 32 sano iyo Adrian Antonio Campo Flores oo 32 jira ayaa lagu eedeeyay inay maleegayeen sidii Mareykanka lagu galin lahaa 800 kilogram oo amandooriyayaasha kokiinka ragan waxa eedowa Celia Flores oo ah xaaska madaxweynaha Nicolas Maduro labada nin ayaa lagu xidhay Haiti sanadkii 2015 Venezuela ayaa Mareykanka ku eedeysay inay afduubteen labada nin una qorshahan u maleegay si uu wax ugu dhimo xukuumadda Maduro Flores ayaa ka mid ah guddi awood badan oo Venezuela ka dhisan waxayna afayeen ka soo noqotay baarlamaanka qaranka intii u dhaxaysay sanadihii 2006 ilaa 2011 arrintan ayaa sii xumeynaysa calaaqaadka labada dal oo aan markii horeba sidaasi u wanaagsanayn wax ka baro kaliya taliyayaashii soo maray caalamka dawadayaal waxa arintaasi nooga faaloonaya isla markaasina bogiisa dhexe ku daabacay wargeyska dhawaan ee ka soo baxay magaalada Hargeysa Robert Mugabe waa madaxweynihii udub dhaxaadka u ahaa inuu dalkaasi Zimbabwe xurriyadiisa helo isagoo muddo dheer ahaa xurriyad raadis uguna jiray xurriyadaasi helitaankeeda kaymaha waxaanu aasaasay jabhad uu diray xurriyadda waddankaasi Zimbabwe dadka reer Zimbabwe ayaa u yaqaanay Mugabe aabihii xurriyadda iyagoo sidoo kalena ka aaminsanaa waxyaalo badan oo aan diiniyan wanaagsanayn inkastoo ay waqtiyadii dambe naceen waqtigii ugu horeeyay waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha waddankaasi isagoo markii dambe ay xurriyadda qaadatay Zimbabwe loo doortay madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe oo muddo dheer ahaa dhowr jeer ayaa loo doortay madaxweynaha dalkaasi isagoo cadaawad dheer la galay dowladaha reer galbeedka oo ahaa kuwii gumaysan jiray waddankaasi Zimbabwe waxaanu hawada u marin jiray dacaayado kala duwan oo uu warbaahinta u marin jiray ugu dambeyn waxa uu iscasilay madaxweyne Mugabe bishiina dhaaftay ee Noofeembar isla sanadkan sii galbanaya ee 2017 kadib markii ay farageliyeen ciidamada waddankaasi waxaana dalkaasi qabsaday madaxweyne cusub oo ahaa nin ay muddo dheer soo wada shaqeynayeen saaxiibba dhowna ahaayeen madaxweyne Mugabe ayaa ahaa madaxweynaha waqtigan ugu da'da weyn qaaradda Afrika isagoo sidoo kalena oday u ahaa wadamo badan daawada maxaad ka taqaanaa isbeddelka dunida ka dhacay ilbiriqsi kasta arrintaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska dhawaan ee kasoo baxay magaalada Hargeysa ilbiriqsigu waa muddo aad u yar dhinaca waqtiga qofka caadiga ah haddana tirakoobyo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in isbeddel weyn uu ka dhaco dunida ilbiriqsi walba tirakoob la sameeyey sanadkii hore 2016 ayaa lagu xaqiijiyay in halkii ilbiriqsi ee dunida ku dhashaan 6 caruur dalka Mareykanka jaamacadda ku taal ee Harvard ayaa sameeyay daraasad ay ku cadeysay in dalkaasi dadka ku nool ay halkii ilbiriqsi ku daadiyaan xashiishka raashinka qiyaastiisu la tahay 912,727 kilogram daraasadda ayaa cadeysay in sababta dadku raashinka xadigaasi leega u daadiyaan ay tahay iyagoo fahmin ama aan akhriyin macluumaadka ku qoran isticmaalka cuntada qasacadaysan qolalka hoteelada adduunka ee jiman ku degaan arrintaasi waxaa ka faalloonaya isla markaasi inay noo qaadaa dhigi doona wargeyska dhawaan waddamada Mareykanka iyo qayb ka mid ah qaaradda Yurub
qolalka hordada ku yaala hudheelada nambarkoodu yahay 420 ayay martidu aanay seexan oo cabsi badan ay ka qabaan. Waxaana jira dad qolalkaasi degay oo la dilay ama laga soo saaray iyagoo meyda amaba la waayay. Tirooyinkan ayay ka aaminsan yihiin inay yihiin kuwo masiibo soo wata ama nasiib daran. Waxaana hoteeladu sameeyeen inay ka boodaan tirada 420 ama ay qoraan 419+1. Haddaba wargeyska Mirror ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa sheegay in sababta ugu muhiimsan ee qolalka hoteelada la seexdo ee 420 ay dadku u arkeen inay jireen degan yihiin ay tahay in waayadii hore dalka Mareykanka iyo Yurub ay gali jireen dadka ka shaqeeya mukhaadaraadka, gaar ahaan xashiishada. Waqtigaasi maamulada hoteelada ayaa qolalkaasi u aqoonsan jiray dadka howlaha maandooriyaasha ku jira inay degaan. Sidaa awgeed waxaa dadka loogu sheegi jiray inay jiman degan yihiin, kuwaasi oo ay dadka caadiga ahi aanay degi jirin. Waxaa kale oo la sheegay in dadka howlahaasi ku jira ay ku ballami jireen saacadda 4:20 taalo loo dhisay saynisyahankii Lewis, iyagoo ballan ku lahaan jiray Lewis 4:20. Sababtaasi sirta ah ayaa ahayd ta ka dambeysa khuraafaadka ah in jinku dego qolka 420. Hoteelada badankooda ayaa tiradan laga boodaa ama lagu qoraa 402-419 iyo 401-426, taasi oo ku tusinaysa in qolka 420 uu ka maqan yahay, ama tirada 20 oo loo qoro 419 oo loo geeyay 1. Jabaan oo sare u qaaday cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi. Arrintaasi waxaa ka faalloonaya isla markaasina inoo qaadaa dhigi doona wargeyska Warsugan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dowladda Jabaan ayaa cunaqabatayn hor le saartay Kuuriyada Waqooyi iyadoo isku daysay in Bayoyangi cadaadis ku saarto barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalaha. Madaxa golaha wasiirada Jabaan ayaa sheegay inay fariisinayaan hanti 19 shirkadood iyo shaqsiyaad, in ka badan 210 urur iyo shaqsiyaad u kala dhashay Shiinaha iyo Ruushka ayaa hadda la bartilmaameedsan doonaa. Ganacsiyada ay arrintani saameyn doonto waxaa ka mid ah bangiyo ganacsato ka shaqeysta dhuxusha iyo macdano kala duwan, iyo shirkadda gaadiidka. Si ballaarinta xayiraadda ayaa imanaysa ka hor shirkii golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo dhici doona Jimcaha. Jabaan ayaa sheegtay inay soo wajahday halis joogta oo aan hore u soo marin kadib markii ay Kuuriyada Waqooyi xadka Jabaan ku tijaabisay gantaal rida dheer oo qaaradaha isaga kala goosha. Jabaan ayaa hore cunaqabatayn u sii saartay Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo ay ka mid yihiin in wax xiriir ganacsi ah lala sameynin iyo in aysan dekadahooda si naba u adeegsanin. Dawadeelintaasi waxay nagu soo gabagabay barnaamijkeenni aadka xiisaha badnaa ee xiisaha iyo xulashada wargeysyada ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay islamarkaasina isku soo dibaridda anigoo Khadir Cabdi Wahibe. Intiin barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doona aniga iyo qaybtayga la qayb qaadatay barnaamijka soo dayntiisaba waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.